بسم الله ارسلوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا ورا العيال. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولوا هذا ورا العيال قدو ايه دبيد ميلا نقدا وانا يسان حل كستو ايدين تاي وحن فيلا يا نو دم ما والله انت بدن لقاي في الدنيا. سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا soo dhawaada dhammaantiin fadlan sheer garee oo bayjka falow garee oo kaxee idaacadda dhowr qodobba walaalayaal waa idiin sidaa inaad soo dhowaataan isku daya idaacaddana ah sheerta iyo falowda iyo leegta iyo kommentigaba ka caawisan soo dhawaada kolleyba idaacadaha camiraysan ee adeerta dalkiina iyo soomaaliyanimadiina iyo dalka garab taagan inaad isgarab taagto isku day. Maxamed dhego soo dhawowinaade cabdikariin cali nuur soo dhawow dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal kolleyba idaacad baad camiraysaa inaan yari kaa caayayo waa inaad idaacadda ku garab taagan ee dalka iyo qarannimada garab taagan aad si buuxday isu garab taagtaa wixii aad raacin kartay karaankaaga inaad raacin karaad raacaysaa maadaama aan wax dhaqaalaha lagaa doonin culaysna aanay kugu hayn cadna aan lagaa goosanayn oo aad hebelkaagii un tahay soo dhawow ninka halkaa ku sawiran oo ana kommentigayga had iyo goor naasaa la dhaca jawaab baan siinayaa oo iminkana nin ra-iisul wasaare ah oo aan rakaabka iyagaba aniga iyo isaga toona aan rakaabka iyagaba ahayn doonaya inuu jawaabo ama wax yidhaaho anigana meelahaygana wax ku qorqoro ka dhammaan la jawaab baan siinayaa dhowr arrimood oo kalena waan idiin sidaa ee soo dhawaada oo sheergareeya dhammaantiin kaxeeya oo billaa caleeg ninkaa yar u geeya bartuu joogo ugu geeya isagoo inoo sheegaya baan arkayay inuu xashka tegey oole anigu berigaa xashkan ka imiyo baa saalaxna walba meel hebluu joogayo oo doonaya ninkaa madaxdii ra-iisul wasaare ah inuu malaadee u jawaabo isku dayaba rabadaan kariim inaader gacaliyo soo dhawow faarax cabdilaahi cadceed oo bal soo dhawow inaader rabadaan de way tahay laakiin waa afurnay bee soo dhawaada oo inoo sheergareeya oo inoo kaxeeya oo idinna kaalaya jawaabtaa ninkaa gaadhsiiya dhowr qodob oo kalena weydiin sidaa horta halayto markii leefka aynu ka baxnay kadib aan warkiidii siiyey waa t c b b dii farmaajo oo waxay liqaan iman kara waa kuwii baraha bulshada soo geliyay in dagaal socdo waa nagii dhowr qoraal idiinku sheegnay inaan wax dagaali soconin ee ay buur yar oo halkaa ka xigta gooja cadde oo milatari somalilan leedahay degan yahay ay isku dayeen inay tuurtuur bilaabaan ilaa tuurtuur kama gaboobaan inay soo yaacaan oo sii yaacaan kama gaboobaan oo kama daalaani halkaa markay maraysay ciidamada somalilan daqiiqadiiba cagtay dhabarka ka saareen gaadhina waa kala hadheen gaadhi annaga saddex saac ka hor ilaahigoog nin baa ii soo dirayay beesha laandheera ah ee haweeyo ka soo jeeda ayaa gaari madowo ay garowga ku buufinayeen saddex saac ka hor ii soo dirayay oo baabuurtay maalmihii hore buufinayeen iyo hoosta ku hayeena kiibay baraha bulshada wareejinayeen oo dabadna uu soo dhigayay yarkii inuu muuse biixi ka masaafuriyey dalka ee la odhan jiray muxuu ahaayeen ee iminkana xamar tagee guruubada daaroodka lacagta looga uruurinayay hebelkay jermani kaasi soo dhigayay isagoo inoogu sheegaya gaari la qabsaday sangar yaraa gaadhiga somalilan laga qabsaday ar cirkiyo dhulkaa gariiri lahaa haddii somalilan gaadhi laga qabsaday haddaba somalilan horta anigu habeen hore waanigii idiin sheegay inay baabuur somalilan u soo galeen ambari haddana waanigii bogayga garaadka soo gelinay iyagoo ciidankuna idiin sheegayaan oo ay leeyihiin waa kuwii habeen hore laga qabtay ee ambadka ah iska socon iyagoo macalqoryihii sidii ugu rakiban yihiin inaan been idiin sheegayaa moodaysiin kelmad baa iga dhacday oo been u eeg waxa weeye baabuurta oo tiradii ka yaraaday baabuurta oo tiradii ka yaraaday laakiin aniga waxba haysaarina beenawaasnahay qorina dowladdaana diiday oo tiri annagu jabhad ma nihin sidoodoo kale ma nihin shaygaanu qabsannaba soo bandhigi mayno dheeri intaanu qabsanno iyo intaa ogtiin iyo inta aydaan shacaba u ogeyni way isleegtahay baana lagu yihi annagu iyagoo kale ma nihin taasi waa halka baabuurtii la qabsaday horaantoodii waa ta hadda dowladdu soo dhigaysay weliba dad baa sawiro qaldan la gaaday ee bandhigaba laysma lahayn taasi waa halka iyaguna shay qabsadaan iska daaya wallaahi baanay kerion ka qabsan karin ciidanka somalilan kerion waa habeenkii xalay tegey dagaalkaasi bilaaban oo weli maxaabiis aynu garanno maynaan arag oo nimankaasi hayaan
weli maynu arag gaadiid aynu galano oo ka Soomaaliland oo nimankaasi hayaan. Waxa weeye qof miskiin oo miyi ka yimid arri la joogay ka haystaan oo sida nimankan walwalaay afka inooga soo duubeen. Horta anigu saddexdaan intee waali uma arko. Eeg, anigu hadalkayga subad baan ku dhiganayaa. anigu waxaan ahaa shaqsigii berigii odayaashi lahaayeen carab aynu nahay, shaqsigii ka soo horjeestay baan ahay baraa bulshada joogay. Eeni war anagu ma nihin, dir baanu nahay, carab waxba nagama gelin, haddaanu haru ahayn iminka noqon mayno, shaqo ilaahay kuma lihin. maantana waxaan leeyahay anigu nimanka saddexda ah waalida lagu sheegayey, anigu ma aaminsanin inay waalan yihiin. waana la qabaa fikradda iyagu sheegaya. haddaba anigu lama qabo inay ciidanka Soomaaliland yihiin. waxaan la qabaa inay yihiin dad xoolo dhaqata oo meel laga soo kaxaystay iminka lagu toojar garaynayo. inay ciidanka Soomaaliland sheegtaan. laakiin aniga iga dhaadhicin maysa saddex qof oo Marwada socday oo saddexdaba la qabtay ayaa saddexdiba waalan yihiin. ma dhinnidii. psychology waan oo baadhaan ahay ninkayga halkan fadhiya iskama fadhiyo de mana dhinni. idiina camiri maayo macalquladiinan aanu isku dariiq haysanay ee tan ku sheekaynaysay. idiina camiri maayo saddexda qofba way waalan yihiin ee qolada dhulbahanta qabata. way waalan yihiin ama qolada daaradu isla ursatay qabsatay. warabtiyo nimanku ma waala aniga igan baa idin leh. haddii mid waalan yahay gartay. laakiin saddex nin oo wada socdaa saddexdiba waalan yihiin de anigu igu sheekayn maysid maalkaaga Soomaaliland u doodaya noocaan igu sheekaynayo anigu sababtiyaal waxaan u arkaa dad xoolo dhaqata ah oo masaakiina oo xoolahoodii la jooga oo afduubateen dabeedna amarba xiniyaa kilbad kaga haysaan ooleediin sheegta ciidanka Soomaaliland ilaah waa og yahay ciidanka Soomaaliland ilaa maanta iyo maalintaa shaqsi la garta kama idaan qaban gaari la garanaya kama idaan qaban idinkana dheeli waa la idin sii duubaya ama garowga ka soo orod ama kilir sanaad ka soo orod ama caabud waa ka soo orod waa lagu sii jiidayaa inuu ilaahay wuxuu idiin qadaray in laydin sii jiido taasi waa halka ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland xalay markaa arrintaa cagtay dhabarka ka saareen markiiba buurtay dhaafeen oo magaalada isku shubeen taana halkaa ii dhig habeenkan caawa waxay doonayaan inay soo weeraraan ciidamada Soomaaliland iyagoo huwantiya inay he soo weeraraan ayay doonayaan ee la socdo isha ku haya markay doonayaan inay soo weeraraan ciidamada Soomaaliland iyagu qoraalo iska soo horreysiyaan qoraaladan anagu meel baanu ka eegnaa ninkii garanaya waa garanaya fashilin mayna si ay hawshooda u wataan haddaan imkana u qoraalo noocana bay soo qoraan dee way fashil maysa waa la joojinaya marka waxay doonayaan inay ciidamadii Soomaaliland u soo dhabacdaan gaadmo iyo xuushnimo ah oo noocaynu naqaanaya ay ku eegaan ayay doonayaan ee ku xisaabtama oo ku biyo cabe taasi waa halka kana diyaar garoobe taana barta ay dhig maanta waxa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda Malabeesha dhexe Soomaaliland degta ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadla walba Soomaaliland iyo Soomaaliya noqoto kulli calanka Soomaaliya la hoos yimaado waxbuu yidhiyo abkiisiibuu ku hadlay wixii xaq u lahaa ayuu dee ku hadlay loo dheeriyey haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi wardee sheergareeye maxaa idin haysto inanka yar gaarsiiya jawaab waafiyan siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi dagaalka may bilaabi Soomaaliland iyo aayaha maanta laascaanood yaalla ee odayaasha madax dhaqameedka sheeganaya ayaa bilaabay tiiba dabeedna markuu sidaa u hadlay idinku hadalkiisi waa dhegaysateen oo xiisooma qabtanka iminkaan idiin sheegayo xabada halkaa ku sawiran oo anigana halkaa waa aniga idinku soo dhejiye commentigayga naasa la dhacda gooriya alay wadde afka ila dhacdo anigu aan garan waayo aanan uga jawaabin oo aan ka qashaafo aanan juuqba u odhanin oo ilaahay gu aguwaaba ka qashaafa waan samxaadii kaa uga jawaabi gidaarka cidladaa soo taagan ila adigu idaacad haysto dee weynoo loo jeedaabaa tahay talbaski ayaan arkayo Saalax hadii isku horayo malaa uga jeeda nin madaxa baan u jawaabi war adeer Saalax nimaad u jawaabi karayso iyo nin kula hadlaya iyo ninku garanaya adeer gacaliya iyo ninku arkayo xitaa ku daawanayo balaayo waa tii laga qaada maciil baan qabi lahaa hadduu ku daawanayo xitaa ku arkayo Saalax adeer wuxuu xaq u lahaa buu ka hadla kelmaddu yidhina ilaahay baan ku gubayn ee runbuu sheegay oo heedhe dee runbuu sheegay oo wuxuu yidhi dagaalka ciddii bilowday waa la garanayaa ee Soomaaliland ma bilaabin iyo madaxdeedu ee odayaashii baa bilaabay madax dhaqameedka sheeganayay billaa caleeg sheergareeya oo gaarsiiya weliba jawaabtaydu caawa ha ku naaxo si wacan ha u seexdee
oo riyaha ka dhigta sannadaha soo socda garaad baa ii jawaabay bilaa calee gaarsiiya. Waxaan leeyahay ninkaa yar wariyaa ahe, horta reerkaasi reerkaa waxaan leeyahay Soomaaliya samir iyo iimaan, ilaa waa reerka kaasina u hadlaayo raxmo yar iyo inafihiimo guujana ciidanka u hogaaminayaane ee gala dagaalkana madaxu yahay, gala dagaalkana uu madaxu yahay, dhallinyaradii uu saddex meelood laba meelood xareeyey isagina iska soo taagan, caruurtiisiina jigjiga iskuullada uga qalin jabinayso, kuwa rag lamidi dhalena xawaalaa ku shubay, ilaa waa gala dagaalka eh, isagina soo nool ee soo taagan ee weli u sheekaynaya ee ay weli wax ka dhagaysanayaan ee aan dargaroonnada iyo guryaha iyo bangalooyinku garoowa uga socdaan, ee kaasina doonayo inuu afkooda ku hadlo madax waaweyn oo aan arkayna u jawaabo. Wariyaha inaad nasiib daran tahay Saalax ma ku arkayaa? Saalax ku arki maayo ee anaa kuu jawaabayo weliba aan lodkaaga ahayn oo dee isu arkay inaad dee kaabahan weynaa. Baryahaba waan ku arkayay inaad komantigayga iyo meelahan wax ku soo qoro aad ku rabanayso, laakiin maanta way ka maarmi weyday, waayo waxaan ku arkayay adoo dadka u sheegaya inaad xashka mar tagtay. Miyaad xashka aanab awowgaana tegi jirin oo aydan hidaba u lahayn inaad xash tagto? Adoo la Saalax doonaya inaad u jawaabto oo la een anoo xashka ka imi ayaa Saalaxoo walba garoowa jooga, marka ma waxaad noo sheegaysa inaad xashka tagtay? Ayaad ummadda u sheegaysa? ilaa ilaahay ummadiisu waa ogtay inaana Saalax nin la sheekaysan kara ahayn, inaana Saalax nin ay meel wada fadhiisan kara ahayn, inaanad nin Saalax garanayaba aanad ahayn. Saalaxna waa nin ra-iisul wasaaro madaxdii Soomaaliya ugu sarreysaya, adna ninkaa gidaarka cidlada ahee hoobiyuhu ku socda taagan baa tahay, godadka ka qodeen taagan baa tahay, gala dagaalkana uu madaxda u yahay ayaa tahay, fihiimo guujiya raxmo yarna hogaaminayaan baa tahay. Sida doonaysaad ugu tiraahdo Saalax baan la sheekaystayo, beri yidhi garxaajis baa madaxtinimo loo diidayo, dadku ma dad waalan baa soo kuwan ku arkay inaad xitaa isaaq isugu dhiibayso oo aad garxaajis cuqdad u dhiibayso sababta lagu arko adoo noocana baad leedah. Garxaajisna ummadda ka dhex saar baad leedah, war garxaajis waa dad aqoonyahanle, nooc walbale, madaxle, minjale, dee inaad maanta afkaaga garxaajis marmariso waaba laga fiican yo aad reerahan iyo anigu garxaajis kaaba celin maayo, waa reer Soomaaliyeed oo waad u jawaabi karta, waxaad wadad oran kartaa. Laakiin waxaa la yaabay ninkaaga yidhi Saalax baan la sheekaystay oo wuxuu lahaa garxaajis baa kursi loo diiday isagoo wasiire, ilaahay baad been u sheegtay, kitaab baana gacanta kugu saaraya inaanad la sheekaysan, aydaan isarag, aanu ku garanayn, aanu ku aqoon, aanu hadda ku daawanayn, ee anaa ku arkay kuu jeeda aad komantigayga habeen oo dhan aad afka la dhacaysa habeen oo dhan komantigayga aad ku dhex rafanaysa, ana kuuma jawaabo, ee ilaahay waaba kaa qashaafay, waxay ta ribalay kuuma soo galo, waaban kaa qashaafayay taalbaaska, waxaan idlaa daadoo garaadoo ninka idaacaddan haysta ummadi dhegaysata, anigu TV uma yeedha sidaada, anaa TV haysta, anigu TV uma yeedho lacag ma bixiyo, si aniga TV haysta lacag qaata oo dadku lacag igu siiya, adeer runta kuu sheegay. Marka sidaa daraaddeed waan kaan weynaa inaan kuu jawaabo, hase ahaatee maadaama Saalax iyo madaxda waaweyn isku rartay oo aad been ka sheegtay, waan kuu jawaabayaa ee reerkaad adigu u hadlaysaa waa jabay, reerka raxmo yar iyo fihiimo guuje ciidan u hogaaminayaana waa jabay, ay u dagaal gelinayaan, reerka uu gala dagaalka madaxu yahayna waa jabay. Taasi waa halka gala dagaalka ninka la yidhaahdo waa ninka garoowa uga socoto bangaladu guriga weyn uga socdo, caruurtiisina jigjiga waxbarashada ka qalin jabinayso, rag lamidana caruurtoodii iyo ubaxoodii xabaal ku guray, welina hortaagan, welina hortaagan. Waxaan ku leeyahay niyahow, niyahow Saalax teetalkaaga maaha ee innagaa isku rakaaba, inkastaan weliba kaahan weynahay, ilaahay ogilaanin idaacad haysta waanahay oo TV isagoo haystay, aan kaahan weynahay, haddana waxaan ku leeyahay haddaad xishoon weydo idaab baanu kuu samaynayna, qofkaa tahayna dadkaan nuu sheegayna, annaga war nagama qarsoona, qofkaa tahay oo dhan wallaahi moobilkaasaan ku hayaa, war naga qarsoonina maba jiro, taariikh nololeedkaaga oo dhan waanu haynaa, eelada gacal iyo xishood baanu ku leenahay oo madaxdana afkaaga ka jeedi. Haddaa tahay dee wiil nabsaan laga gayoonaynina, orodoo reerkiina dumarku hogaaminayo ee xabaalaha lagu guray ubixiinii
يعني وحلا وحي كعبنا ينشرين أرادو فردامي هذا تايويل نفسان لقى جيوني وقوصن تيرح بالكا قع على هيديني وحن كل شيء جاي أرادو ريركي ناي عرورتي نادمر كده قال جلنا يعني دبكة كوجرين أرادو وهدد كي يجي إلهه نوكل الرهب بانولانا وحيد انتينا قلنا حريصو وحن نو الله إلو نوبد بادي أو نوكل الرهب دبال كوجريا أو وانو عرقنا وكم فرح سنين وعديك أو الركاب ودون يين هذا شوي تلبس كي صرت أكتر كور مدو بيسو الله رهير كون نصيب درنا آدي آدي آد من دمنتي دي السلام يعني ما كنا قاد ما فرحن أو يحوش نماء أي دون يين يعيد مدة سومالي لانكو سو قادان لسعودا هدا يدونين ويقول قولين يين هدونا وحي وطان بيكا يعيان بابورتي لقا قبتان دين شيغي لسو عن بدينا وأنت الدولة دي مربع ميت صابر دكتي سمان تقريبا صابر دكتي حتى ده غير بي صابر دكتي وأكو أنا بين كل هري دين شيء حاله إنه واحد قال أنا مسلم لا كقبلني والله وبالله أوت الله يبان كريون كقبل كريون كاريك مدون أنا صدق حد يقول إنه مش الله ليش صدر لي يقول كاريك أسيقري ولا قصو ديار كرنا على الصوب هذا تاسير هو هلك آدي آدي آد بند منتي دين سلام يا سير شر قريا وجو جاي كدار كي أولاي وتجنا واحد قال كأكو دكسن كدار كي أولاي وتجنا وقوك جاي المدير هيا آدي آدبان دي السلام عليكم.